waxaan rabaa inaan kaga hadlo Soomaaliya dal iyo dawad diin iyo dal iyo dad meesha la marayo 2023 luulyo inay meel halis ah tahay sida aniga aragtideeda sida waxay la muuqdaan in diintii islaamka oo dadka Soomaali haysay duulan guud oo muslimku dhan duulan lagu yahay gaar ahaan diinta Soomaalida duulan lagu yahay sida baasaboorka uu ku sharaxay Sheikh Umar shalay iyo darab dadkii oo meel kasta lagu maadayo Soomaaliya gudaheeda dalkii oo gacanteena laga sii saarayo oo ummada kale loo gacan gelinayo khayraadkiisina la iska faganayo la iska xadayo kuwii dabada joogay oo dhibaatada ugu badan haysataa tahay diintii oo qaarkoodna ka baxeen oo gaaloobeen qaarna lacag siisteen qaarna qaybtii akhlaaqda ka tageen oo waxay rabaan inay diin islaamna sheegtaan akhlaaqdan inay meel iska dhigaan bay rabaan oo akhlaaqda islaamka ay faraha kala baxaan oo ka fogaadaan oon hal xabado akhlaaqa oo diinta islaamku ay faraysa aysan qaadanin oo ugu badan yihiin kuwaan isticmaala waxaan socialka la dhaho mataqaan social media qalabka warbaahinta oo sidii xayawaanka oo kale xayawaanka wala waliba xataa xayawaankii kasii liitaan markaad hadalkooda iyo ficilkooda iyo labiskooda aragto waxay ka hoos mareen qaybtii xayawaanka macnaha bani aadamnimo iyo insaannimo intay ka tageen xataa heer wali iyo khamro iyo xashiish laguma sheegi karo way kasii hoos mareen macnaha waxay marayaan heer xayawaanku u dhaamo ayay marayaan qaybo badan oo diinta islaamku ay dembiyo weyn ka ah diinta islaamka oo jaajuusnimada ka tan wayba xalaashadeenba oo jaajuusnimada waxay u qabaan soomaalida kuwa qurbaha jooga kuwa gudaha jooga in qofku jaajuus inuu noqdo ay tahay wax loo shaqo tago aan diinta islaamka dembi ka ahayn jaajuus ii qor lacag isi intaa oo dhibaato aan sheegay inteeda badan kulligeed ma inteeda badan qaybaheeda ugu waaweyn waxaa askar ragga Soomaalida ama culimo ku sheeg ama oday dhaqan ku sheeg ama siyaasi ku sheeg ama taajir iyo ganacsade ku sheeg ama janama ku sheeg ama barfasoor ku sheeg ama ditoor ku sheeg ama qof caqli leh ku sheeg ama aqoonyahan ku sheeg nooc rabta adigu titleka rabta si qaala tacaala culumoy aayadan qur-aanka ilaahay soo mu oran يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون هذا القرآن صومة علماء صومة ليه علماء قنع ستاة iyo culumo siyaasiyiin ah iyo culumo heerkooda iyo caruurta iyo naagta kaliya soo dhaafila aayadana maxay ka hadlaysaa culumadu inta ay ka dhimanayaan inay dadka diinta iyo xaqa inay u sheegaan markay tooda gaarka qabsadaan markay shaqada u gaarka waxay rabtaan noqoto ay qabsadaan
واجبك صارن وحوي إني دين تا إسلامك يحق دتك مسلمك إني ويران إني كلاش قيان إني هرمت النقدان إني هجاميان لكن واحد مودة إني كوكاف تومن حاسك يا عرورتا قناع سيجيسا سياسة هدو كتيرو وكا انتي سوهرتي او آيادان هاد آرهي كل قميسانة وحاكبتي ددويني صدن كمليونها او صوماليد باحثيي او دادك قادسيو او حبك دقيسانين انتو دي بنانا بيسنس كودا خاص كابي يكو قنعين culumada waxa la mid ah odayaasha dhaqanka oo mid ka qabiilkooda haduu yiraahdo diintan gadanaya siyaasiga dalkan gadanaya dadkan gadanaya intooda badan xoola lacag ka qaata wuxuu rabaan u feermay waxa la mid ah ganacsadayaasha oo ganacsiyashu waxa weeye aniga intan information ka hayo Cabdirashaa Calshi Maxamed dhibaatooyinka ugu waaweyn oo dalka Soomaaliya qaran la soo noqon laayahay oo la hagaajin laayahay oo gaalo uga dhamaan la yihiin oo shirkado tuuga uga dhamaan la yihiin oo alshaab uga dhamaan la yahay oo maxaan ku raahdaa maqaawu uga dhamaan laadahay oo waxaan la dhaho muxuu magacooda ahlus sunna jamaa uga dhamaan laadahay oo xisbi islaam uga dhamaan laadahay oo itixaad uga dhamaan laadahay inay meesha ku dhamaadaan waxaas oo inay kuwa ganacsadaha lacag ka dhuntay lacag baa ka dhuntay wuxuu taagan yahay wax xalaal iyo wixii lacag aan ku helayo ayaan ka shaqeysanaya ayadoo xalaal xaraan iyo xalaal midna loo aabayelay siyaasi ku dar diin xagga iska dhigay dal xagga iska dhigay dad xagga iska dhigay kursi iyo lacag ma xaraam baa ma xalaal baa shaqulkiis ma kursi buu rabaa lacagna waa rabaa professor dheecharande aqoonyahanna inta kalena ka dabaga waa isla wada mid haddayna isla mid ahayn dalkaa 33 sano siduu yahay oo dad bani aadam oo gaala iyo carab iyo afrikaan madow ay saas u galayaan ilaa dadka isku xasan u galaya waa dadkaas soomaali wax saa u galay waa nimankan reer galbeedka oo cadaanka carab ayuu ku shaqeeystaan oo jawaasiis u ah iyo afrikaan kale oo jawaasiis u ah ayuu ku shaqeeystaan iyo soomaali oo reer galbeedkuna ku shaqeeystaan carabtuna ku shaqeysato afrikaankuna ku shaqeysto marka dadkan dalkan dadkii iska lahaa oo soomaali 30 milyan ah caawey dadkii wax garadka u ahaa caawey dadkii culimada u ahaa caawey dadkii u ahaa dhaqanka caawey dadkii ganacsiga u hayay caawey dadkii siyaasadda u hayay caawey caawey janamadii caawey barfasooradii caawey doktoradii caawey aqoonyahankii caawey dumarkii iyo dhalinyaradii macnaha diinta soomaalida waxaa moodaa inaysan dad lahayn dalka soomaali us dad lahayn dadka soomaaliyeedna dad wax garada inay salaahayn heerka dalku maray markaad ku cabirto saasa kuu soo baxaysa bal waxaad fiirisaa awdal oo hadda qalb urursanaya awdal way qalb urursanaysaa muuse biix iyo hargeysa u qalb urursanaysaa waxay leeyihiin wiil yaroo dhegaystay qoladiina qurbaha joogto oo gada biirsay samaroon siciid mushaar noo qoran naaga iyo caruurta noo bila aan qoryaan qaadayna muuse la dirayna hawdka gila jabhad gada biirsay waxaan samaysanaynaa samaroon dhinacaan godo luuq iyo doolow maraxaankii waxaa fadhiya kuwa uu kasoo diray axmedoobiya kenyati ayaa fadhiya inay maraxaan gada hoos geeyaan axmedoobiya kenya aadan barradu cale iyo kii joogay sirdoonka kenya oo nuurdiin xaaji yuusuf iyo axmedoobi oo kismaayo joogana in diyaarad lagu duqeeya gedo
خاصة لفلي هيجرد ودك تميل راع العدي حدا اللي والله كقحن وقرب هري وحوق حن ملا وقح كران إيه ما تقارن بلد حاو دتك قرابة لو أنا هاي أنا أنا وقولا عن هيجرد كوا حسين يوسف بيكحيان ونور يوسف حسين يوسف نور يوسف إبراهيم بيكحيان وا إبراهيم كاس إبراهيم متانوي أنور يوسف مطعم بانا نما كاس أن قرابنا هيجرات محلة يا حبي دجال كا إذا نكون هيا صدق حضانين ونصب كود أوجادين كي يحل وكم وسير كاسنا كان يا آدم بردو عليه أو تلمج أو عبد الله ميت كان نور الدين حاجي أو هي عبد الله إنه هاي أم لين هايو ساس إن اللي وش كان أم لين يا ميت كان أحمد الله أسير هي عبد الله أو كسمه يجوا تقانان دور اللي في كان يا كل توم سنة صومالي أي كوجو ميسان أول كذا ماشا أي كان سدان وحيد اللين يا صدح ذا نموي ونصف كل أولادين كي يحي تارجت كان هير قراد أهم بيدين لين يا كيف أهم بيدين كي يدين لين يا هير كاسي مريسا أوضل يجلنا وا بودر كي كان يا أوضل وا بودر كي يموي انت قدها كترتنا عبد الله عروني محمد موسى وهو عبودان إيا ماشي اللي يراها نمانك الله دواءه حرتي أبقال أيا شيخ شريف أشري حسنات الله كسية مدعون رسول مالي شيخ شريف يا أحمد أيا هشي سييبا متقان إذا عدو شيئا ولينا وكو مقاياه ور شيخيوه عضالي هدو رقبا شيئا دولا شغالاس شغالاس شريف مدعون رسول شريف يا أحمد أوقف صدي رقبا شيئا دولا أرون دولا أنا كل عليي أما كوحر نداسا كل علي سي محاكور هذا محمد موسيو عبد الله عروني سلامان يو ورنا وحي كودا قال